darxumada meesha igu haysato gumaysiga iyo cunola-aanta iyo dhaxanta iyo dhibka iyo maaragtay jiif la-aanta meesha igu haysato, taasa oo qulbana iga daran. Lacagtaasna aan lacagaan awoodi karaa ama aan bixin karana ma aha. Waa Nimco Cabdi Xasan oo bilo ka hor la dhibaatoonaysay xaalado adag oo ku haystay dalka Sacuudiga kadib markii ay gashay xabsi guri lacago deyn ah oo loo haystay awgeed. Muuqaalkan ayaan ka qabannay xilli ay ku sugnayd Sacuudiga oo xitaa ay adkeed helidda teleefoonka oo xilliyada qaar laga qaadi jiray halka xilli kooban oo aan ka badneyn 30 daqiiqo ilaa 1 saac keliya loo ogolaan jiray. Man Soomaali aha aniga Muqdisho iga kaxeeyay, carabtan ayagaa gacanta ii geliyay oo ii geeyay. Markaa shaqadii waan waayay, haddaan waayay kabacdina waxaa laigu yiri lacagtii ama dhal ama dhiiq keena laigu yiri. Anigana waxaan ku yiri ma haysta lacag, aabbahay waa nin indhoor oo meel fadhiya, hooyaday waa qof xanuunsan oo dhiig karka is kor qabta. Marka faamilkeena qof wax haysada lacagta iga shubi kara ma jirto, anigana ma awoodi karo qof haysta ma ihi. Nimca oo dalkeedii hooyo kaga hayaantay sidii nolosheeda iyo tan qoyskeeda ay u mareen lahayd aysan u suuragelin in shaqo ay ka hesho halkii ay tagtay ee Sacuudiga, waxaase muddo bil ah ay ku xayirneed dalkaasi maadaama lacagtii ay ku tagtay waddankaasi ay ahayd deymo lagu lahaa isla markaana laga rabay in ay bixiso. Aniga aan dhalay oo halkan laga kaxeeyey baa waxaa la geeyey Sacuudiga. Nimankan shirkadda wax qaadqaada qaaday, aniga shirkadda magaceeda xataa wallaahi ma aqaan. Hooyada dhashay Naciima Cabdi Xasan, muuqaalkan waxaan ka qabannay xilli gabadheeda ay ku dhibaataysneyd gudaha dalka Sacuudiga iyada oo ka muujisneyd xaalkii xilligaas ay ku sugnayd. Waxay cuntana ma haysato, iyadoo faramarnay gurigan ka tagtay, waxay iga tagtay 7 ciyaal eh oo aan guri haysan oo aabbahood waxaan kulay shilin inuu sii diiday oo ka dhaqaaqeen. Marka waxaan rabaa in lacagta layga bixiyo. Anigana waxaan yidhi hooyo wax ma hayo, aabaheedan dhoolo waay waxba ma haysto, anigana naag hantile ma ihi, dahab aan ku galo maanta ma lihi. Marka gabadhaas dhibaatadaasay u baxday, waxay istiri hooyada oo xanuunsan oo iska waayeel ah iyo ilmahan lagugu dayriyay usoo shaqaysay istiri, usoo shaqaysa hadday istiri hadda meeshaasay ku dhacday. Nimankii ay soo wacay waxay ugu dhaheen gabadhaada lacagtii fiisadii iyo tigidkii iyo baasaboorkii iyo wixii oo dhan laga rabaa, meel aan ka doonana ma hayno. taasa idinka codsanaya hadii ilaahay yiraahdo insha allah wiilkaasna in la ii doono gabadhaasna ii keeno insha allah. Dhibaato badan iyo isjiidjiid kadib hadda waxa ay ku sugan tahay gudaha dalka Soomaaliya dhulkeedii hooyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa laga doonayaa lacagtii ku baxday bixitaankeedii iyo soo laabashadeedii oo lagu qiyaasay lacag dhan $4,800 Mareykanka oo ah deyn lagu leeyahay si damaanad ahna looga sugayo muddo aan badnayn. Hadda hooyo iyo aabbaba anaa u ah qowskan, anaa hooyo iyo aabbaba anaa u ah fant caruurtaan caruur la dayreeyay waaye xana laba siiyo. Da xaaladoodana wallaahi waxaa hadda dhibka haysta wuxuu yahay waxbarasho la-aan iyo hooy ay ku hoydaan iyo maaragtay waxay cuni lahaayeen, maalinna waa loo helaa maalinna waa loo waayaa. Marka dhibaatadaas aa jirto, mar baan isku dayay oo qolooyinka hadda la wadaayo fiisooyinkii waxa loo sameeyey baan mar isku dayay, waqtigaas waa tegay fiisihii baasaboor iyo waxbaa la ii sameeyey. Kabacdina wixii haddaan tegay meeshii shaqadii waxa waaye way kala socon weysay, waxa waaye waa kasoo noqday. Haddaan imidna dee lacagtii aan ku baxay iyo qarashaadkii aa la yiri soo gud, aniga dee qof maskiino waxaas awoodi karta ma ihi, mana haysto. Waxay sheegteen lacag ilaa 4,800 ay sheegteen, anigana nus dollar qof awoodi karta ma ihi. Waddankan tegay wuxuu ahaa Sacuudiga, meel la dhaho xayl meel la dhaho ahaa, oo adiga gobol yar ah. Marka kabacdina waxaa dhacay meeshii xoogaa shaqada markay ii suurtogeli weysay inay meel xabsi camal guri xabsi camal xabsi guri oo kale in la geliyo oo laygu xareeyo. Halkaas waxaa waaye ciil iyo calool xumaan la joogay. Lacagtaasna soo gud baa laygu yiri. Marka hooyaday waxaa lagu rakaatay ilaa lacagtaas aa soo gudid gabadhaada meesha ma laga soo deyn karo. Marka hooyaday iyadana qof iska waayeel waaye, waxay tiri lacagtaas ma awoodi karno, laakiin gabadha ii soo fasax. Hadda arrinkaas waxaa waaye islaamka ilaahay waa u bandhigaynaa, qofkii bal wax nagala qaban kara ama lacagtaas naga gudi karo. Saas darteed aan sameynayna ay tahay, laakiin anaga lacag aan gudi karno ma. Gabadhaydan waxaa u maysta iyadaa iska ciyaalay ah, caruur yaroo lagu dayriyay haysata. Adi cabashadaas
in badan ay narakateen oo nadiideen inay naso gudbiyaan hadana markii dambe adiga Ilaahay baa nooga soo sahlay sidii baa lagu keenay markii diyaaradda ayaga ayaga bixiyay waxa ay heysataa 7 caruur ah oo ka kooban 6 gabdhood iyo hal wiil aabihii dhalayna waxay inoo sheegtay in war iyo wacaal midna uusan ka haynin caruurtii uu dhalay ma haystaan waxbarasho oo hooyadood waxay la tacaaleysaa nolol maalmeedka xitaa kuma filna bixinta kirada hooyga ay ku nool yihiin bulshada Soomaaliyeed ayay ka cusatay in ay garab buuxa siiyaan Zakari Ahmed Muse TV ga Shabelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha